macalimiinta inta tababarku uga socday dugsiga hoose dhexe ee sheekh madar ee magaalada Hargeysa oo cabasho u tagay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Waxaa xarunta wasaaradda ku qaabilay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada. Qaabilaadaasi kadib waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Waxaa aan ku faraxsanahay inay halkan tababar ugu socday macalimiinta oo ilaa 700 macalimiin ku dhownaa uu dugsiga Sheekh Bashiir uga socday ilaa 300 ku dhowaadna uu uga socday 304-na uu uga socday dugsiga Sheekh Madar. Marka macalimiintan codsatay inay madaxda wasaaradda la kulmaan waa macalimiintii uu tababarku uga socday dugsiga Sheekh Madar. Saaka anagoo hawl maalmeedkii wasaaradda ee caadiga ku jirna ayuu gudoomiyaha kulliyaddu noo yimi, wuxuu yidhi mudane Quule, wuxuu Axmed Quule wuxuu yidhi macalimiintii halkaa tababarka ku jirtay labadii meelood qaar ka mid ah oo ah kuwa Sheekh Madar tababarka ku jiray baa doonaya ayaa cabasho qabo doonaya inay madaxda wasaaradda la kulmaan. Marka anaguna waxaan ku niday halkan hoolka aynu ku kulanay soo daayo macalimiinta u yeedha waa macalimiinteenii hoolkii markii aan isugu soo galayna macalimiintii wax kaloo dhiiba may jirin, waxay dhaheen waxaa naga raagtay maartay habeen dhexii dee loogu talagalay intaa tababarku uu socdo in aanu helo oo qayb ka mida nala siiyey markay bishu bilaabmaysay, qaybtii labaad oo markay bishu dhammaato na loogu talagalay in la siiyo ayaa naga dhiman. Marka maanta bishu waa 4 ayaan u malaynayaa. Markaas waaxdii maamulkana iyo agaasimihii guudda markii aynu is wareysanay waxay caddeeyeen inay nidaam ku jirto, inay proceskan systemkan dee computerizerka imika wax walba la geliyo in lagu sii daayo oo faa'iidana leh, dee marmarka qaarkoodna dib u dhac keenaya. Mana aha idinka qure financial systemka lagu maamulo ee intaasoo qof oo intaasoo meelood kala jooga uu mid waliba ku leeyahay mas-uuliyad ogolaansho ah ayaa sameynaya. Waxaa kaloo sameynaya lacagta marka ay cidinugu caawinayso taa laftigeeda, cidda ay ka imaanayso oo iyaguna ogolaanshaheeda iyo soo daynteeda qayb ku leh. Marka macalimiintii si fiican baan isla garanay, lacagtoodiina way ahay imika waa taa layidhi nin walba fariintaada ka eeg. Waxaan markaa doonayaa un fursadan inaan uga faa'iidaysto laba qolo inaan farriin halkan uga diro waxa weeye madaxda iyo howlwadeenada wasaaradaha macalimiinta weliba gaar ahaan madaxda dugsiyada iyo macalimiinta 500,000 oo arday ayaa Soomaaliland wax ka dhigta, 500,000 oo arday ilaa barbaarinta ilaa iyo jaamacad ilaa waxbarashada dadban dhaqankooda ay ku dhaqmayaan wuxuu ku salaysnaanayaa sidaan inagu u dhaqanno. Marka haddaynu dhaqan fiican u horseednana dhaqanka fiican bay qaadanayaan, haddii aynu meel kale u jahaynana kaasay u jahaysmayaan. Marka waxaan rajaynayaa horta inaan dhaqanka fiican daynaga laynagaga daydo. Warbaahintana waxaan ka codsanayaa iyagoo doonaya in warka laga iibsado la xiiseeyo ayay ciwaanada waxay uga dhigaan erayo 10 gudaha markaad sii gashana ciwaankii iyo waa kala jaad guduu. Markaa saxaafadana waxaan ka codsanayaa in ay iyaga laftigoodu ka qayb qaataan wadarinimada iyo xoojinta iyo jacaylka dadka. Geesta kale yeegna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo hormuudka kulliyadda tababarka macalimiinta, waxayna sheegeen in macalimiintan hawshooda gacanta loogu hayay isla maantana la rabay inay u dhammaato. Sanadkan ku soo beegantay ee nasiibka u yeelatay tababarka inay ka qayb qaataan oo tababarkaas uga kala socdo dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Madar ayaa maanta waxa ay kala cawdeen agaasinkii tababar ku shaqo lahayd. Markii ay cabashadaas na soo gaadhay annaguna wixiiba waanu wada yeedhnay, haddaanu nahay maamulka sare wasaaradda oo naga hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashadu. Runta marka la eego cabasho macquul ah iyo
وربحين حاجة مامولك كتبي ويا اللي بتقيده معقولة أرنت واحد كتعجنيد معلمين تا وحلا سيا كنير أو نحبين دحو كلا تاس أيام معلمين تكير رأكتي مركي أي رأكتي كل يسحون وش محل يد يسحون وش أكسر كدرن مرا واحد والله قاتي لعك تاسو هنا فوري ومغران دونته مركا عبشو دو حلقا سيكو سلاي سنايد مركي أنو مدير وده هلا يني وحنو سلفها ني إن أي كتشرتو كنا داسو بروسيس كي بحنتا نسيب وناك ما أنتنا يدمان أي سيبا أو سبح نمادي انتي آن أي نوعي من أما عبشو داس نسوك قارين أي وح ولبان نقرد مايين أي قدل بينا أنا معلمين معلمين ماذا حسنا دون أنا رجلنا أنا وع بشهينا مركب واحد دون السيد معلم أي كوسيتو أو قوان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الكلام ما قل ودل كيس سير أي كتصون ده وكتابسين يا وعي واحد كعب إنسان إن أرنت ساك على كنسكو كاي كان تي ما هين وح لبون بونيو ما هين وح مالك لك هي مدي ما هين هدفية كلا وحي هيد وح دن أنا جي وسارة أنا قد حيس دنت أنا جي وسارة أنا قد حيس أنا حال كان قردي نصحافة ساقال كاود نو جوك ستين وين ستيزني وحن يسكو ديني دي أنا قبر مان ناني يبيني دن بان كهاد ليني قف كمر خود دن كهاد ليني دن تيسون بو سعونا ياي وما بايدا يو وحكالي نظام خلانا وما بايدا يو وحكالنا ما عقبالي مركا قردي نصحافة أنا قرر علي هذا إلا ساقاود نغير وجدت بيسين عيدي بس ودوان سسابح ندي هدي مجرى انت كديب كلي وحي انغوان دنتي انغوان سوخني دنتي انغوان سوخني ساكه وين نود سو دماتي انغي وزيركا ودا هلين يي مامول قادر كيسان تاغني وزارده سراكيشي انغوان ودا هدلي كلي وحان كو ودا هدلي وحو هاو وخ دنها ايغا غاركا يي كليتي توبركيو نو دوواد يتنو سو خدمي ماركا وحان سويدينينو وخي لا نو دياريي يي وحا مانتا نو تاغن ارين كلو ميشا يا لما جرا معلمين ما بما شيغيا ما بما شيغيا وربا لا يبشاي ما وخبان كو دراي dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed